islaantaas carabka weyna xal loo soo diray bilowaadankii qof bammeela laga soo diraa nin faqiir ah guursanina intaas xal ma shaa Allah timid wixii dhacay laakiin waa la yaabay waa la iska daba qaatay ilaahay ku midiiday culimada iyo shacabkii dumarka Soomaaliyeed aad bi arrinka ugu hor yimideen 17 milyan oo dumar oo Soomaali joogto rag iyo rab u baahan hal qof oo habarta warkeeda yeelo waa la waa waxa la yiri adiga hadii ilaahay daanyeer ku sahlay walaal anaga nuguur seejinin hadduu ebedankee daba balaan dhageysan horta falcelintii laga yiri oo dhan bal horta aan idin soo koobe ha degdegina horta balbalaaya waa tanahe ila dhageysta soo dhawaada xagga waxa burburka ah hooyooyinka oo inanka shuruuda ku xiraya qofkii doonaya maal ha ka raadiyo sidaa ilaahay u ballanqaaday guurka qirkana waa la guursanay inankii faqiirka waa inankeenii kii wax haystay waa la guursanay guurkaabaynu fududaynayna mashruuc ninku naag la'aan ma ahan karo naagtuna nin la'aan ma ahan karto nin faqiir ah guursanina saas kaga joogno masiibo ma maray timaada anigu waxaan la yaabay sheekh kasta wacdiya wuxuu yiraahdaa hadii xogaa irsaaqadu cariir noqoto abal iska guursadaa qaarka ku jiro irsaaqadii ubad xalaala mid kale guurku waa la fududay xilliga saxaabadii nabiga kaleey salaam alayhi wasallam duruufadaga iska jiri jiray guurkana waa la badi jiray xaaraanta si looga fogaado ilaahay ubad xalaal u keeno waaba la fududay ba guurkan shuruud iyo xoolo iyo laguma bixirin ba waxaan soomaalida ayagaas ka darsada moogiye inuu horey loo wada socdo laakiin haddaan la isguursan dadku xoolo bay noqonayaan jidadka isla wada istaagaya gabadhaa markii xijaaban oo wadaadda iska dhigayso xaliyaan ragga la guursanay dhahda bal qof dhergan oo intuu joogaa dadku ma ayagaa wada dhergan midda kale waxa ay raadinayso maxii haddii ninka wuxuu ahaay uu soo shaqeeyay 10 sano ama 20 sano oo la soo dhaafay oo burburiyay xilliga guurka ilmaha dhalanaya maxaa lagu beelay horta xaliimooyinu laakiin xaliimooyinku xal waa dagaalameen meeggii soo wada qaateen maanta duhurka intaan la gaarin habartii oo la wado oo raaligelin bixinayso Soomaaliland xafiisyo dowladdu ay ku leedahay Hargeysa laga wacaba xarig waa la yiraahdo waxayna fasahaad ku taaliri dhalinyarada Soomaaliyeed waxayna fududaynaysaa la yiri sinada iyo kufsiga haddaan la isguursan oo gabar walba ninka ay ku xirtay milyan akoonka ma ku jiraa oo 17 milyan oo iska bulaha dumar iyo 15 milyan oo raga oo iska bulaha iska hor yimaadiin xaaraanta iyo fasqiga iyo wacalka badanayo dariiqada la isla istaagaya dadku xoolo camalay noqonaya islaantan marka xalay fasahaad qandaraas soo qaateed way dambo wadanka waxa faragelin ku hayaa reer galbeed mar ay qowman luut xayisiyaani baarlamaanka keenaan mar ay xaflada inta dhigayaan ragga la guursan ay dhahaan waxyaalo aanan loo joogin marka habartaan sida aan maqlay boqortooyada ingiriiska maalgelinaysay ujeedkeeduna wuxuu ahaa nin walba inta shuruud adag lagu xiro markii aroos iyo guri la waayo waxa ay dhahaan boyfriendki girlfriendba la isku noqdo ilmo meher laana la dhalo gibdhuhu saaxiibe iska samaystaan raggu saaxiibe iska samaysto guurba loo baahan horta mashruucaasi wada laakiin waxa ilaahay mahadiisa dumarkay beer la xawsanaysay oo rabay inay taageero ka hesho yiraahay oo la yiraahdo waa islaan dumarka u doodo oo ma taqaanay xaq ka hadlaysa in la yiraahdo meesha laga rabay dumarkii xaalay maba saaxanba gurigeeda xataa qaar raadinaya waxa la yiraahdo hadduu ilaahay guri ku siiyo annaga maad guurkayna xalaash iyo owlaadayna iyo ubadkayna aad duulaan ku tahay ilaahay wuxuu qoraa qorane qof baahi loo qoray ma jiree duulaanad ba taa la yiri soomaalidu marka sometimes balaayo loo baahan yahay waa waxaa jira marka soomaalidu dabeecad waxay leeyihiin mar sida xun alla waxa u tusaaho way iska taageeraan ayagoona fahmin marna sida wanaagsan uu ilaahay u tusaaho islaantii waxaa la isdhahaysa mid mar soo baxdaad noqon doontaa waa lagu hadal hay doonaa gabdhaha ku taageeri doona war gabdhuhu guri u baahan yihiin guri u baahan yihiin oo ma taqaanay waxaan ilaa ayeeyaashooda la soo wada joogay oo baahi iyo daruuf lagu soo wada jiray waa diideen hal gabar oo warkii islaantaas waxaa lay tiri oo ingiriiska laga soo dhiibay oo ka gadmay haddaan 24 saac la soo dhaafay aan baraha dhex socday hal gabar oo warka habartaa soo dhaweysa waa la waay wadankayna marka sidii dawladda u burburto wuxuu iska noqday wadan marba qof mashruuc keeno soomaalida marka waxaad moodaa sidii xamsa sheegay inay soo noolaanano mashruucyada la isku hoos geli jira iyadoo meel kale laga maalgelina hadda dadku waa ka daalay sababtoo dadku waa dadkii inta qawaarijo qaraxyo ula timiday diin looga dhigay ongolaaday laakiin hadda waa la soo noolaado mashruuc kasto la keeno oo guurka lagu hor istaagayo oo xaaraanta lagu badinayo dadku way soo jeedaan hadda wallahi billahi maanta aniga dumarka umaad celinaya
دقيقة مركان صعود بإله وقبلها صوما نتقير سيان لها صوبته ويكهر جمدين وحي ويقدمه وين وحن موقت عدي مشروع عن مالقلين له وايو ما قدم ايو حاليقا رالي هادو حاليقا رالي هادو اي لادا فيري لكن هدي اي اوهيلي لهادي تاغيرو او دمركو حالي اي سقل دلو فهمي لهين العقل الرادي لهين او دقالة الرادي لها حبرتها مشروع عدو وقدم لها حفلة دي سيقة بلاد اسبوع كسر حالي حفلة دي ليقل هاد طلفيري مارك سو مارد غني سوانا لهين وحب كتوسة يسي وركة فهمين ايو دو قولي باي لادا waxa laga yaabaa ninkeeda ever ever inay kala soo bilaawday kidibne akoon buuxa ay soo gaareen baasha meel fog laga keenay dalka meeshii markay ay dhahaysay warir saaqad ilaahay baahayo oo ilaahay baa wax keenayo oo waxa waayeen calafka la isku darsado haday dhileed een mashruucyadu wuu gadmilay laakiin ayuu qof had wanaag iyo wacyi iyo dadka inay wax fiican u shaqto soo istaagta ma hayn waxa ay ahayd qof warka loo soo dhiibay oo dawladda raashashay oo reer galbeed ay maal gelinayeen wa haday qeyr wado waligeed ba ila saxaabada ila hadda ila nabiga kaleey salaam salaam guurka la isku dheeri gelinay marba diinto heer bay soo gaareysoo dad baad dadka si gaarsiinay moqta intaas markay in la isguursado in guurka la fududeeyo waxaanan ahayn anagu ma arkay haday qeyr wado markay indhaha la malo dhagahaana malo wada muslimay ku noosha maana urba masajidada laga sheega in guurka la fududeeyo gabdhay markay waxay dheelahayday arosida qaaliga iyo yarada qaaliga ay iska dhaafo hore ha loo wado socdo oo guur iyo ubad hal raadiye dheelad waaday wanaag iyo qeyr iyo qiyaarkeeda iyo aqligeeda iyo garashadeeda ay ku hadlayso qof fiican way noqolahay laakiin waxay la timid wax loo soo dhiibay oo waraaq ku qoran oo ah Soomaaliya in la yareeyo guurka moqtay wadamada oo gaalada inta badan wax is guursada waa yaryeen dadku isla nool yihiin nin aan naag wax arkaysa isqabin oo isla hoyanayo isla soo kacayo kula waa saaxiibtay aydu ilaahay wa saaxibke asuguna u leeyahay wa saaxibtay oo ilma dhalaayo qaar kooda shan aanu markay dhalaan kidib haddu ay haday rabaan is guursan inta kaniisa tagaan guurna maane markay dadkan markay Soomaalida oo boqol boqol oo tuulo kasta shan masaaid ku taalo oo nin iyo naag kasta is qabaan dad baa dibsaday moqta adiga wanaag kasto dhaysan masjid ka dad joogta hata dad aanad ka fakanin oo kugu la yaab ninkan masaajid gal badan ku dhahay wixii marka dumarkii aan laga soo galay mo dhankooda islaantaan seminar beenha loo furay mashruuc baa loo soo dhiibay Soomaaliya looga dhigaayo sida dadka kale u nool yihiin oo Afrikada xataa wadamada aan diriskana waa gaala qaar kood maharlandas elmo way dhalaan Soomaaliya marka sida dadkaas looga mid dhigi lahaa waxyaalo badan la keenin jiray oo ognahay oo baarlamaanka la keenin jiray oo loo doodi jiray oo ninku naagtiisa waa xoogay dambiye noqonaysa iyo waxyaalahaas 17 ka yar waa saxiir iyo wixii markay gadmi waayeen aba hal yiri marka xisaab kale Soomaali horta dhaqaale ma jiro warshado ma jiraan dadku ma shaqeeyaan daruuf ba jirto marka guurka lacag in lagu xiro aan dumar u dhiibno islaantaas dhana weyn marka xal waxa la soo hor istaagtay naag walba in raadisa nin taajir intu ku xirxiraya marka nin taajir intu ku xirxiraya Soomaali hadda wax laga yaba boqolkiiba 10 inuu alla waxsii been ma sheegana wadanka waa ka wada imaanay dadka Soomaaliya majority aad dil yiraahdo dadka wax haysto iyo dadka aan wax haysano ama xoolaaley ama beeraley oo maalinta wixii soo gala qooto badarkood iska karsado iyo kuwa Ilaahay waxsi oo lacag u yaalin yaa badan marka waxa laga yaabaa Soomaaliya boqolkiiba 10 inay taajireen yihiin boqolkiiba 20 dad xoogaa inay iska yihiin boqolkiiba 30 dad barya kare inay yihiin boqolkiiba 40 dad xoogaa wixii maanta cunaa wax uga soo haaraan inay yihiin boqolkiiba 50 dad aan waxba haysan bay iska yihiin way dhici kartaa waa la weeyday marka waxa la yiri meesha kaliya Soomaaliya marka laga geli karo harte waxa waayeen in islaantaan dirno ay gabdhaha ay u geysa warkan laakiin gabdhihi aniga oo gaara u taagay waxaan is dhahay dumarku faarax looga baasta gimbari ugu fadhiyaano mashruucan waa gadma is dhahay xalay laakiin saaka markaan soo kacay gabar kastaba kala hawaajidii wadata naagtii raadi ay saaba anaga maadna leedahay guursana ilaan xaliima guur maba ka kaftantaba moqta anaga ma isaasna leedahay haddana heshalay maanta before ana afta waxaan raali gelin ka bixin macallinkii guwaa joogaahe qalada iga dhacay waxaan hadda diintii u gaftay ka war waligaa la dhig jiray hal guursa dadku ayuu iska baahana hebel uu guursa la dhig jiray ilaahay baa wax ku seenay wixii odhanay meel uga dhacday masiiba ku habsatay habartii raali gelin bay bixisay bartaas laga hayo marka nimayo in soo jeedno oo sharafka in karaamada in wadanka in ilaalsano anagaana looga baahan yahay oo dadka xukunka oo reer galbeedku inta sharciyada siiyaan ay lacagta u soo dhiibaan oo wadankayna fasahaadka keenaya sida habartaan inay iska celinna anagana laga rabaa.